asalaamu calaykum asxaabi kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta waxaan ugu hadli doonaa taariikhdii bala khatuun iyosidoo kaleba taarikhda malhun tuun waxaan kusoo qaadandoona muqaakemanuoodhawaadmuqaake maanta hadii jal cusubtanaramuqakaadbamasantaay intaaan gudageli muuqaalka ka horkusali xabiibkeena muxamed saau a w aeera anugudagelno muuqaalkeena maanta waxyaabaha ugu muhiimsan aan kusoo qaadandoono muuqaalkenwkamiran dibbilaabi doonaadagalay muqmanttarakusoo qaadan doonowaaynoqoneysaa bal khatun iyo sidoo kaletaba hnktndqna aduu ilaha idmayo maalin maalin ayaan usoo gelin doonaa qof walbana omntg kusoo codsado cidii markaasi laga soo hadlilaa taarikheeda wan iskuday doonaa inaan maalin walba joogteeyo ilaa maalinka amiistajimcama waxaan iskuday doonadadka taarikd kuxusalii k hadlo waxaajira dadyo badan oo markaas taxanaa kuxusan islamar aaantaasna aantaarihda kuxusnan dadkaaad ku daawanysan taxanaa badankooda maaha dad taarikhda kuxusan sijligeed waaank hadli doonauwataarihda kuxusaly waxaansoo qaadandoona qofkaug badanmolagusoo qaato magaisayaankuijin doona laakiin hadeer waxaan isku dali doonaa taariikhda xaasaski cusmaan bal katuun iyotnsida taarikhyaanadu sheegaan waxaa la sheegaa in sheegay dabaali gabadhiisa la oranjiray raabica ama baala halka taarikhyaanadu qaarna ay markaasi qabeen in cusmaan uusan qabin laba xaas bal ay hayeen halxaasoo kaliya ta oo magacyo badan halka taarikhyaanada qaarna ay markaasi soo siyaadiyeen oo ay sheegeen in xaaskii cusmaan la oran jira markaasi maal khaatuun ama malhun haatuun laakiin taasi waa arin dheeraad ka ah markaasi taariikhyaanada kaleeto waxaana la sheegay in maal haatuun ay ahayd markaasi mid kamid ah amiiradii Am markaasi dowladiisa uduuqiyiinta mid kamid ah waana ninka ya lagu magacaabo cumar bin cabdilcasiis gabadiisa inay ahayd ayaa la sheegay halkaasna waxaa ku cadaaneyso inay wuxuu ahaayeen labaxaas oo markaasi kala duwan sidaas darteedna meesha waxaa ku cad in cusmaan uu labo jeer guursaday xaasaskiisuna ay kala ahaayeen bala khaatuun iyo maal khaatuun bala khatuun waxa uu guursaday markaasi sanadu markay ahayd kun labo boqol sideetan i sagaalkii barashadooduna waxay ahayd cusmaan wuxuu ahaa arday kamida ardaydii markaasi shaida baali oo markaasina ahaa nuurkii reer uguus isla mar ahaantaasna arturul ayaa markaasi u geeyay macalinkiisa ayuuna ahaa cusmaano halkaa ayuu markaasi wax ka baran jiray kadibna halkaa wuxuu ku arkay bala khaatuun waxaana la sheegaa sidoo kaleta ardadiishe-ee dabaalay inuu ugu weynaa markaasina ugu fifircoonaa ninka lagu magacaabo doorsoon faqii kaa oo jeclaaday markaasi sheidabaali gabadiisii xabsa in lagu magacaabay ayaan rajeynayaa waxayna ka weneed gabahaasi baala khatuun labo biilow kaloo ka waaweyna way jireen maxamuud baasha iyo maxamed baasha ayaana la oranayay waana kuwa ilaa hadeer aanan kasoo muuqan taxaanaha markaasi gundigii cusmaanooonaqiinina lagu magacaabolaakin taanaa oouuqdayaaaardaydheeidabaali ardayga ugu fiican oo markaasi dhanka diinta ka bartay isagana badalay wuxuuna noqda markaasninkii markaas dowladii cusmaaniyiinta marki cusmaanudawaaqay ninkiikudbada cusmaan kusoo daray magaciisa maadaama uunoqday suldaankii dowlada islamar ahaantaasna ay ka goosteen dladsalduuqiint adaba anukusii socno cmaanwuxuu jeclaada markaasi baala khatuun waxauuna ka doontay aabaheeda shidibaliaabiy ayaanaudoona waa laga aqbalay sida ayayna ku midoobeen shaidabali iyo cusmaan cusmaanne mehir ahaan wuxuu u bixiyey markaasi tuulo ku taalay belijiik tuulo dhan ayuu markaasi mehir uga dhigay bala khaatuun marka sidaas darteed waxaa meesha ku cad inay isguursadeen sanadii kun labo boqol sideetan iy sagaalkii hadaba maxay oolaad ahay ay udhashay waxay u dhashay sida taariikhda lagu xuso hal wiil oo lagu magacaabo calaa addiin baasha ka oo ahaa markaasi wasiirkii ugu horeeyey ee yeelato dowladii cusmaaniyiinta waana qofkii ugu horeeyay ee markaasi qaata magaca baasha maxaa yeelay cusmaan markuu dowladda aasaasyo isaga u geeriyooday wiilkiisii orahaana xukunka la wadeegay la taliyeysa khaaskan wuxuu ahaa walaalkiisii calaa addiin kaa oo la bax markaasi magacii baasha oo ahaa wasiirkii ugu horeeyay ee yeelato markaasi dowladii cusmaaniyiinta hooyadiina waa baala khaatuun agoogiina waa shedebaale al culumo ayuuna markaas kasoo jeedaa hadaba baala khaatuun waxay geeriyootay sanadii markay ahayd kun sadex boqoafarlabaatanki milaadida labo sano unbay markaasi cusmaan ka horeysay yada waxayna taariikhyahanadu sheegaan sababtii ay u geeriyootay inay ahayd muruga kasoo gaartay dhanka aabaheeda aabaheeda markii uu geeriyooday waxaa lagu aasay bilajiik islamar ahaantaasna iyadu waa ay ka murugooneysay bilooyinkii ugu dambeeyaba kadibna iyadana geeridii ayaa haleeshay sidaa ayayna ku dhimatay hadaba aynu gudagalno marka kani taariikhda markaasi malhuun khaatuun ama maal khaatuun waxaana dhalay markaasi mid kamid a amiiradii dowladii salaajaqada ee lagu magacaabi jiray cumar bin cabdilcaiis beyk kaas ayaa dhalay ayaa la sheega markaas gabadhatani wxa dhalatalasheegaa qarnigii sadex tobanaad satan kun labo boqol iyo kontonkii milaadida cusmaannwaxaa la sheegaa markaasi inayba aheyd xaaskiisii koowaad sidataarihahanadu marka kani ay sheegaan anaga filimka iyo taariha weynu kala saarnmarka sidale ajligeeda filimka markaan daawanayno waxaan arkaynaa in cusmaan uu markii hore guursadayba bala katuun lkin taariikhiyan waxaa la sheegayaa markaasi in maal khaatuun uu marka hore guursaday xitaa taarikhda qaar ayaa waxay dhahayaan oo ay sheegaan malhun khatuun waxaa dhalaydla katuun waadalaahaaa cumar bin cabdilcaiis marka sida raajixa oo markaasi laisku fikirka yahay oo la sheego ayaa ah markaasi in bala uu dhalay shedebali malhuunna uu dhalay markaasi cumar bin cabdilcaiis waana sidaa filinka aynu ku daawaneyno hadaba gabadha tani markii ay isguursadeen omelaaalhgdiaalaegniguusadenyadicumaala sheegaa caruur fara badan inuu ilaahay kala siiya oo ay isu dhaleen waxaana u aansan markaasi ninkii cusmaan dhaxlay ee lagu magacaabo orhaan qaasi waxay kaloo udhashay faadima hatun waxay kaloou dhashay bazarli waxay kalooudhashay sholbaan waxay kalooudhashay xamiid waxakalodaaymarkaas mali marka caruur fara badan ayudhashay sida meesha ka muuqata cusmaanna halgawar ayu dhalay weligiisbafamrkasidaa laajligeed waxaa inoo muuqato caruurta cusmaan badankoodaba inay dhashay malhuun haatuun hadda inka badan inta taxanaha aanku daawana ayaana inoo dhimo markaas afar ilaa sanayaa inoo dhimo meelahaas marka <muchas> <muchas> iyaduna sidoo kale waxaa la sheegaa taariikhiyan inay geeriyootay sanadii

malhuum wax ladhaha ma jirin ayay dhaheen sababtan wax kale maaha waxay ku doodayaan markaasi oo ay dood ka dhigteen qarnigii toddobiyi tobanaad meelahaas oo kale la dahfeeda ayydhaha markaasi cudurka kansarka waxa uu yahay siali adligeeda sidee lagu ogaaday qarnigii saddexyii tobanaad maadaama ay geeriyootay adigaqarni afaryi tobanaad meelahaas inay geeriyooto badinay saddexyi tobanaad dhashatay afaryi tobanaad ee geeriyootay

سبسكرابيني نو صار هذا وما سنتين تانكو كل من دون مخالك المغارك سحين وحيك كجت جيا سلامك سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته